بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن اونا سلام با خيرته ودنا راسو تلكن و سي بي واحد كسو دواتنا برنامج غار اه وانا كويغي دونو دوان انتي لا سوتي بارلمانكا دلك انغريسكا يا واحد دود كيهشينا مدح بلانيدا سومالان ايدو او ماغالوين كهرغيسا بربره يا ايرغابن اي كدعينا اسو سوبخيا بلبلادان او لوغو سو دوينايو دودا بارلمانكا دلك انغريسكا و اي كيهشينا قضيهدا مدح بلانيدا سومالان ارنتاس اينو فاقيد دونا وحنا مرتي كو برنامج كنن غاركا محمود احمد علي اسكر او كمدا دالغيرده ريف سومااليلاند اسلامركانا ديغريغيسي خوره كو قاتاي ما ديغريغي كوبات كو قاتاي ان صحافدا سيدو كلا ديغريغيسي لبا ماسترتي لبا دنا كو قاتاي ان انترناشونال ريليشنز اسو سيدو كلا ان اسلام ماسترتا كو قاتاي ان ريسيرش ام علم باريستا وحنا جعلنا كو سو دوويو ان برامجكا غاركا قد واسنتي نجح وان دوهي ان بل محمود ادغو سو كوبايا wixii horta ay ingiriiska ay ka hadleen ee isla meel degeen doodii u dambeysay bismillaahir rahmaanir rahiim wama tan najax iyo tv ga caalamiga cba wiki dhaweeyd waxa dood weyn laga hadlay baarlamaanka ingiriiska qadiyada madaxbanaanida somaliland oo ku dhawaad ilaa sodomeeyay xildhibaan ay ka doodeen arrimaha geeska afrika gaar ahaan qadiyada somaliland waxay isdul taageen oo xoog uga hadleen sidii somaliland ay maxay ahayd u heli lahayd ixtiraaf maadaama ay tahay mandaqad iska xasaasi iyo geeska afrika ay maraan waxa weeyaan gooshadaha adduunka ugu waaweyn sida maraakiibta maxay ahayd ganacsiga adduunku meesha uu mara badankeedu waa geeska afrika sidaas ay tahay somaliland waxa qadiyadeeda xoog uga hadlay oo ay xildhibaanadu dhageysteen xildhibaan Gavin Williamson oo ah wasiir horena ahaan jiray wasiirka difaaca ee Ingiriiska oo mar hore Soomaaliland yimid lana kulmay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka hadlay arrimaha dhaqan dhaqaale ee Soomaaliland sida siyaasadda dhaqaalaha iyo meelaha ay ku leedahay awoodda ee lagu ixtiraafi karo sida doorashooyinka oo kale meelo badan oo xildhibaanada badankoodna qaar u garaabay iyo qaar dood kala keenay intuba way jireen marka taasaa keentay in waqtigan muxuu ahaayey doodaas sida weyn loogu soo jeedsaday ay ka dhacdo dalka Ingiriiska waana ma doonaa maxamuudow dibadbixii maanta ka dhacay Hargeysa iyo magaalada kale oo Soomaaliland laftoodaba maxay tahay danta ugu jirta dowladda Ingiriiska inay ka doodo waqtigan Soomaaliland dowladda Ingiriiska horta waa dowlad guumo waqti badan soo telinaysa boqortooyo waqti loodan jiray boqortooyadaana cadeedu ka dhicinba marka horena waxay ahayd maxmiyad bay ahaan jirtay Soomaaliland oo muddo badan bay ka soo telinaysay markii dambana deeyadaaba siisay ictiraafkeeda taasaa keentay marka intaanay labada Soomaaliya isu biirin waxay ahayd daneeyaha koowaad ee dowladaha adduunka marka la eego waa daneeyaha koowaad ee Soomaaliland arrimaheeda markasta ee dhinac ka istaaga dowladahan waxa weeyaan berigii hore ama maxmiyadaha ay hadaan ama isticmaalaha hadaan dalalkii ay maxay ahayd joogi jireen ama ay gumaysan jireen ama ay ilaalin jireenba il gooni ay ku eegaan markasta taasaa keentay marka dowladda Ingiriisku inay il gaar ah markasta Soomaaliland ku hayso maxamed oo markeena soo qaadno xukuumadda Ingiriiska marka laga yimaado baarlamaanka xukuumad waxay ku doodaysaa in horena ay u sheegtay markala ay ku celisay in qadiyada madaxbannaanida Soomaaliland inta madaxbannaanida laga hadlay iyo in ay hesho iyo intuba inay ku xirantahay arrimaha Soomaaliya oo tusho arrimada ku xiran yahay Soomaaliland markan ma laga yaabo in ay Soomaaliya dood kala yelato sida ay aqoonsigeeda uga heli lahayd horta markasta laba dal oo demar hore isku jirjiray oo laba dowladood kala ahaan jiray haddana isku dowlad noqday doodeed waxay noqonaysaa markasta wada hadalku jiraya laakiin waxa jira iyaguna factors kale oo lagu eegayo maxay ahay dowladani maxay ku heli kartaa aqoonsiga taasa marka keentay sida nabadgelyada deganaashaha maxay ahay doorashooyinka nolosha dhaqaale oo markasta degan gobolkan geesko isagu xaaladiisu aanay wacnayn baryahan dambe taasa marka keenaysa in Soomaaliland gooni loo idhaahdo haddana de maadaama ay markii hore dawladdu suu biireen
markasta way jirayaan wada hadallo wada hadalladaasina dee waxa ama positive ha noqdaan oo dhinac wanaagsan ha laga eego waxyaabo badan oo maxaa hayday de labada dalba ku kala wanaagsan yiin ba jiraya haddana waxa weeyaan inay wada hadlaan oo maxsuul ka soo baxo oo waxa weeyaan in qadiyadoodan la isla eego sidan dee wadamo badan oo noocan oo kale jir jiray sidii Suuriya oo kale iyo Masar oo isku biiray iyagoo laba dowladood kale ah haddana kala noqday labada Suudaan oo iyagu markii hore hal dowlad isku ahaa oo markii dambe afti dadweyne markii la qaaday kadib Suudaantii koonfureed go'day marka doodu way jiraysaa dooduna waxa weeyaan haddaan la wada hadal waxba ma imanayaan wax jira ma dhici kartaa in sida baarlamaanka waddanka Ingiriiska oo kale ay jiraan ama dhacdo in dalal kale iyaguna ay ku dhiirradaan oo ay qadiyadda madaxbannaan ee Soomaaliland ay ka hadlaan iyadoo sidoo kale inuu soo qaadaan tusaale waddanka Mareykanka oo kale muddooyinka Soomaaliland oo aad u daneynay way dhici kartaa dhowaan waa ku yimaadeen qolo ka socda baarlamaanka wuxuu hayay senatka Mareykanka oo ah dad ku dhowdhow xil dhibaanada wuxuu hayay Mareykanka waxay sameeyaan badanaa adduun weynuhu intan la arkayo un maaha deep state ba jira ama dowla camiiqa wax la yiraah dowla camiiqa waxa weeyaan bulshooyinka ama ganacsatada ama waxa weeyaan dadka awoodda leh ee muxuu ahaayey dalka ka jira ee la yiraahdo muxuu ahaayey pressure groupska ayaa markasta waxay eegaan meelaha ay wax ugu jiraan dadkaasi ma aha dad iyagu siyaasad iyo arrimo kale iyo wax kale doonaya ee waxay doonayaan arin ay doonayaan bay dabada ka riixaan marka maadaama mandaqadan geesku ay tahay mandaqada aad u muhiim ah meesha kaliya ka badqabtaana ay tahay Soomaaliland waqti xaadirkan marka la eego arrimaha dimuqraadiyadda iyo hanaankeedaba labadaba taasaa keenaysa wax badan in la iska weydiiyo dowlado badan oo soo haqaltaagaan iyadoo de ay tahay markasta maxay hayday Florian Boleskine inuu ka shaqeeyo arrimaha noocaas oo kale ah oo muxuu hayay awoodda saaro inay qadiyadda madaxbannaanida Soomaaliland ee meel intan ka sii sareysa ay gaarsiiyaan waxa badanaaba waxa keenaya taasa keenaysa dowladda Kenya waxay ka hadashay iyaduna qadiyadda madaxbannaan ee Soomaaliland oo waxa shaqtay in Soomaaliland marba aanay weydiisanin in Kenya ay siiso aqoonsi sidoo kale in Soomaaliland ay ka mid tahay waddankii Soomaaliland oo qayb ka mid ah waxaa ku soo beegay kula tii hadalada waqtigan dowladda Kenya new dowladda Kenya dhammaadkii sanadkii 2020ka December meelahaas u tagay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi waqtigaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay dalkaasi soo dhaweynta madaxweynaha iyo arintan muxuu ahaayey Soomaaliland markasta meel bay ka taagantahay Soomaaliya arin adag bay ka taagantahay iyaduna waa laba dhinac oo laba gees kala taagan gees taagan waxa weeyaan madax banaanida iyadii baan la soo noqonayo dowlad jirtaan nahay iyo qolo taagan maye anaguna dee waxa weeyaan maadaama labada iyadan dal aan hal dal isku ahaan jirnayn waxna laga weydiiyo anaga marka arintii waqtigaasi waxay keentay muxuu ahaayey dagaal siyaasadeed bay keentay oo muxuu hayay in safiirkii Kenya u fadhiyay Soomaaliya in muxuu hayay laga saaro kii Soomaaliya u joogayna ay u yeedhaan arinta iyagoo de ka taxadiraya ayaan waxaan aaminsanahay inay xilliga maadaama ay wax badan wadaagaan Kenya Muqdisho oo sida qaadko kale arrimaha dhaqaalaha oo kale waxay iska ilaalinayaan markasta in arrimahan socda ee maadaama Soomaaliland la yidhi Ingiriiskii baaba dee u haqaltaagayay inuu aqoonsado Kenya lafteedu arrimahaas unba iyaduna dhinac ka eegisaayo Soomaaliya iyo cilaaqadeedu imi ka yara wanaagsan yihiin taa lafteedu waxa haboon in Kenya dee lala xaajoodo la weydiiyo waxyaabaha xilligan maadaama qadiyadu xilligan meel fiican marayso inay Soomaaliland ay xilligan idhaahdaan nimay weydiisan aqoonsi iyo naalgalmay hadal arrimahaasi waa dee kale wasaaradda arrimaha dibadda ayay taala sidii ay ugu hadli lahaayeen iyo sidii ay arinteeda meel wanaagsan marin lahaayeen maxamedow sidaas oo tan magaalada Hargeysa barbara ceer gaabo iyo gabiilo wax ka dhacay isu soo baxday balbalaadhan oo dadka ku muujinayeen shucuurtooda maxaa islaada way faa'iido ugu tahay marka qadiyadda madaxbannaan ee Soomaaliland la eego mudaharaadka horta badanaa
وحويان ودرين شعب أو بدنا وح وح وحق حق دستور يولي هاي قف الشعب كي ندرين كيس موتشيو مركا درين كيسة ما دامو أرنتي قد يدي لقاها الليدة بارلمان كإنجليزكا وميل في عن لقيس تاجي بلشدة سومالي لان وح يدنا أي جو أنصته هنا محي هذي رأي جيدة أما وح كقب تسو مالنا دوينها وموتشوا إن تاس وح كين است رأي عام كدون كين وح بدنا نسكب الدراسة حافظ ده دون كوح كقرتو إن دولة ده بدنا إن حوا هاي مرك هربوا دخل إن أسو شيء ده مرك محي هاي هوسو أجان إن قضية ده سو مالنا إن مرك مظاهراتكو هادو سلمية هاي وحويان وو ميلها لقى أجا رأي عام ك إن وح محل كا كتيرة marka waxa la leeyahay uu soo kordhinaysa in Soomaaliland magaceedu marka la qarxo dadna dadku ay ka warhalaan ama dawladdu ka soo soo baxaa oo jiro waxa weeyaan deys xafada adduunka xoog baa qaada dhigaysa imka tusaale ahaan oo kale doorashadii uu dambeeyay golaha deegaanka iyo baarlamaanka de jiraydooyinka adduunka ugu afka dheer la de si weyn wax uga qoray maadaama de arin dimuqraadiyadeed oo aan geeska hore uga dhicin oo ay adag tahay de in sida ay u noqoto transparency ay wax transparency ay ka dhacaan ee foreign policy go kale iyo aya maqaalo aad u waaweyn ka hadlay qadiyada Soomaaliland sidaas oo kale uun bay tan keenaysa in magasiinada iyo goobaha waaweyn ee adduunka ee muxuu haye madbakhyada wararka iyo muxuu haye siyaasada lagaga doodo arinta aan waxa jira in wadamada geeska markan imi geeska oo kala soo qaadno aan Ethiopia waxa ka taagan in khilaafaad oo colada ka jira aan sidoo kale Kenya lafteeda iyadana doorashooyin bay galaysa aan Ethiopia Eritrea waa go'doon Soomaaliya waxa ka taagan khilaaf siyaasi ah oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka aan maxaa Soomaaliland kala gudboon doorkeeda markan eegno aan xisadahan istiidan aan Soomaaliland de muddo koob iyo saddex sano ah bay soo jirtay oo imika waxaan is leeyahay khibrad fiican way ka haysataa arrimaha dibadda iyo dawladaha jaarka ah een waxa kala gudboon inay xaaladahooga daristo oo maxay hadeen markasta ay muujiso dhinaca dhexdhexaadnimada maadaama adduunku uu maraya xilligan marxalad adag uu maraya xagga dhaqaalaha kale iyo kor u kaca muxuu ahaayay maciishada kale iyo waxyaabo badan ay jiraan een Shiinaha iyo Mareykanka oo isku fiicnaayeen laftooda Ruushkii oo muxuu ahaayay doonayay inuu Ukraine laftiisa weeraro 100,000 oo ciidamadiisa kamid ah xuduuda dhigay marka dhanka wanaagsan markasta inaad ka istaagto unba wanaagsan bahashan diblomaasiyaduna waxa ku wanaagsan tahay dhexdhexaadnimada wixii deed wax ku helaysa ayuunba wanaagsan mar walba inaad ka istaagto dhinaceeda intaas ayaan dawada ku soo gabagabeynta barnaamijkaasi gaarka ah ku eegaynay doodii baarlamaanka dalka Ingiriiska ee qadiyada madaxbannaanida Soomaaliland dibad baxay ka dhacay magaalooyin ka mid ah Hargeysa, Berbera, Kebile iyo Ciirgaabo barnaamijkan waxaa igala qayb galay Maxamed Cabdi Askar wadoobistii injineer Gaciiro sidoo kale injineer Xamse Xadaari ayaa isna habeeyay iyo Najcaadan oo la soo saaray dhamaantay waxaan ku dhaafnaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh